kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal saaxiibyaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable gaar ahaan studiyadiisa ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. inta badan ku eego arrimo kala duwan barnaamijkan ayaa waxaan ku marti qaadaa aqoonyahanno Soomaaliyeed oo kala duwan. Haddaba maantii barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay daawadayaal caawiye cawil, mooshinka iyo saameynta uu ku yeelan karo higsiga 2016. Waxa barnaamijkan maantii martii iigu ah mid ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed oo degan dalka Mareykanka waa Faarax Maxamed Cali oo ay dadku yaqaaniin Faarax Blue oo istuudiyaha Somali Cable ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis. Maantii nagu soo booqday Faarax, ku soo dhawow. Sida aan dadweynaha u sheegnay, waxaa jira mooshin aan ku cusbayn dhagaha dadka Soomaalida maqalkiisa, waxaana jira in laga keeno inta badan madaxda ugu sarreysa dowladda. Waxaad ka waraysaa Soomaaliya in ay soo martay dowlado kumeel gaara iyo dowlad rasmiya oo hadda jirta, laakiin mooshinku waxa uu ahaa mid joogto ah oo iska daba imaanaya xilliyo kala duwan. Haddaba maanta sababtaas ayaa barnaamijkeenu ku saabsan yahay, mooshinka iyo saameyntiisa number one, iyo sababta xilligan Faarax ku soo aadisay. Waa mahadsantahay Cawil, waanu ku salaamayaa adiga iyo saaxiibada kale Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii mooshinkani waxay u muuqataa inuu ka duwan yahay mooshinadii hore. Sida caadada ahayd, mooshinadii hore waxaa laga keeni jiray marka koowaad Prime Ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddanka haya. Haddaan taariikh ahaan dib u eegno, kumeel gaarka markii laga soo bilaabo ilaa ay dowladdii waxay soo bilaabatay uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Prime Ministerkiisi ugu horreeyey Cali Khalif Kaleer ayaa mooshin noocaas lagu riday. Wayna soo socotay ilaa ay maaragtay kii ku xiga lagu riday. Hadda waxa kii u dambeeyay lagu riday ninka la yiraahdo Cabdiwali oo Prime Minister ahaa. Laakiin marka hadda fiirsid, mooshinkani kuwii hore waa ka duwan yahay oo madaxweynuhu laga keenay. Waxaan isleeyahay inuu yeelan doono saameyn xoog leh. Waxaa geli doona qarash badan oo maadaama uu kuwii hore ka duwan yahay, waxaa kaloo geli doona waqti badan iyo iska dabajiitan badan. Waxaa imaan doonta in siyaasad culus laisku adeegsado, maadaama saan ognahay kooxo kala duwan iyo shaqsiyaad kala duwan iyo dad siyaasadda qeybo kala gedisan uga jira ay mooshinkan qeyb ka yihiin. Marka waxaan isleeyahay wuxuu ku yeelan doonaa saameyn xoog leh proseskii siyaasadeed iyo haddii doorasho dhici lahayd 2016-ka iyo haddii constitution-ka iyo gobollada dhismahooda, meel walba wuxuu ku yaalanayaa saameyn. Sababtoo ah qofka mooshinka laga keenay, hadday dhacdo in madaxweynaha mooshinka lagu rido, inkastoo dadka qaar madaxweynaha la jira ama xildhibaan ha aadaan ama taageerayaasha aada ay leeyihiin, waa sharci darro oo madaxweynaha xilligan lagama keeni karo. Sababtoo ah maxkamaddii mooshinka noocaan oo kale ah gartiisa qaadi lahayd ama dacwadiisa qaadi lahayd oo ah maxkamadda dastuurka ma dhisna. Marka waxaan isleeyahay isjijiid badan ayaa runtii imaan waa tahay. Faarax, kulliba mooshinka marka la keenayo, horta yuudan ugu jira maxaase keena oo uu ka dhalan karaa? Taariikh ahaan saan u ognahay iyo mararka u dambeeyey waxaan aragnay cidda danta ugu jirtahay dan siyaasadeed ayaa markiisa keenta. Laakiin waxaa jirta mooshino badan oo aan dadka shacabka Soomaaliyeed wax danihi ugu jirin. Shacabka Soomaaliyeed uguma jirto isqaqabsi iyo in madaxweynaha iyo Prime Ministerku ay isqaqabsadaan, uguma jirto in baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay isqaqabsadaan, laakiin dad shaqsiyaada ayay dan ugu jirtaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii la yiraahdo xildhibaanada caadi wax caadihi ka noqoto inay dan ugu jirto in mooshin la keeno, sababo badan oo aniga adiga iyo dad kale ay iscaddayn karina la sheega oo ah inay dhaqaale ay ku abuuranayaan. Madaxweynaha kale markuu Prime Minister ka keeno mooshin, danta ugu jirtaa waxay tahay inay ama wada shaqeyn waayaan ama uu amaradiisa qaado waayo ama uu ku tiriyo in maaragtay uu qof ka fiican keensado saaxiibkiisa ah oo dan siyaasadeed ama danti waddanka quseen. Marka qeybo badan ayaa dantaas imaan kartaa. Waa tahay. Kulliba mooshin hadduu yimaado waa eedeyn. Hadda waxa mooshinka laga keenay waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu soo eedeeyey horta? Waa mahadsantahay. Madaxweynaha dadka wax ku soo eedeeyey gaar ahaan xildhibaanadu waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu galay khiyaano qaran oo ay ku jirto inuu dastuurka ku xadgudbay, oo ay ku jirto inuu musuqmaasuq sameeyey, oo la leeyahay nin tooxsi ama nepotism ayuu sameeyey.
waxyaabo noocaas ah lagu soo eedeeyay hase yeeshee xildhibaanadii iyo dadka soo eedeynaya madaxweynuhu wax cad oo la leeyahay madaxweynuhu maalin heblo kan u galay maalin heblaya waxaanu sameeyey dastuurka qodobkan uu ka jabiyey weli maaragtay ma aysan keenin oo ma aysan si waadax ah dadka soomaaliyeed uguma aysan caddayn madaxweynuhuna markii uu hadlay ma uusan maaragtay sheegin wax rasmi ah oo isagu uu dhib geystay keliya waxa uu sheegay shaqa uu qabtay marka waxaan isleeyahay haddii specifical ay u caddayn lahaayeen waxyaabaha rasmiga ah oo qodobaysan oo taariikhaysan waxbay ahaan lahaad waa tahay mooshinka hadda la wado ee ka dhanka madaxweynaha waxaa ku jira dad soomaaliya xelal muhiima kasoo qabtay mana ahan markii ugu horreysay oo ay mooshin keenaan ka waran adiga kuwaa sidee baad u aragtaa waa mahadsantaha runtii waxyaabo badan oo la yaab leh ayaan badanaa siyaasadda ku aragnaa dadka mooshinka hadda keenay ragga ugu caansan nin la yihaah Godax Barre iyo ayaa kamid ah waxyaaba la yaabas waxaa kamid a Godax wuxuu kamid ahaa raggii riday prime ministerkii ay ka horreeyay prime ministerka hadda jooga Cabdiweli ninkii la jiray waxaad ka yaabaysaa markaa isagoo xataa dowladdii ka tirsan oo wasiirka arrimaha gudaha oo dabta wasiirka arrimaha gudaha inuu yahay qofka siyaasadda wadan gacanta u haya oo la rabo inuu waddanka kala hago maadaama arrimaha gudaha uu yahay haddana constitutionka usii dheeriyay u haye ayuu wuxuu ridayaa prime ministerka isaga booskiisa ahaa marka waxba kuma qaadanaysaan isleeyahay inuu madaxweynaha oo ay arrin siyaasadeed isku qabtaan inuu maaragtay mooshinka keeno waana wax caadi ah runtii badanaa waxaan aragnay haddii madaxweynaha iyo qof ay isfahmi waayaan inuu xulufo uu madaxweynaha ku rido raadsado ama prime ministerka iyo xubno golaha wasiirada hadda isfahmi waayaan inay xulufo kala raadsadaan marka rag noocaasoo kale runtii ku jira ilaa 90 ay hadda sii maraysaa koorumka laga rabo inuu u buuxiyo madaxweynaha hadday ridaayaan waa 184 iyo wixii ka sarreeya iska qabsiguna waa sii soconaya sida muuqata maxkamadii kala saari lahayd ma jirto haddii xataa forumkaas inta u buuxsamo koorumkaas 184 tahay umalaymaa in madaxweynuhu aqbali doono marka in overtime la isla aadaayo u ekaan doonto oo dhibaato badanna waddanka iyo isoo wajihi doona ama dhaqaalaha waddanka ama siyaasadda dalka ama maaragtay horumarkii soomaalidu ay sugeysay hadday ahleen in gobollada la dhiso hadday ahleen in dastuurka la ansixiyo federalismka waddanka la gaarsiiyo service deliveryga wax la yidhaahdo oo waddanka dadka ku nool ay helaan service nin walba magaalada u joogo lagu geeyo in al-shabaab waddanka laga saaro oo maaragtay maadaama caqabad yihiin in ciidankii soomaaliya la dhiso waxaasoo dhani caqabad ayay ku tahay isqabqabsiyada noocaan oo jira marka runtii waa xal dhihi karaa inay tahay dhibaatada hadda taagan oo ah mooshinkan waxay u baahan tahay in common sense lagu xaliyo caqli in ay adeegsadaan faarax dalka soomaaliya waxaad ka wareysaa burbur xoog leh inuu soo maray oo isugu jira barakac dil kufsi abaaro fatahaado waxyaalo badan oo aynan kasoo kaban karin dadkii waddanka u dhashay soomaalida ahaa saameynta ugu weyna waxay ahayd markii dadka ay waddankooda ka carareen iyagoona tahriibayeen iyaga oo nafka raadinaya dalal kale oo aanay u dhalan sidee loogu qancin karaa madaxda soomaalida meel kastaba xilakaaya ama xildhibaano ahaada ama xukuumadda ka tirsanaada ama madaxtooyada ha joogee in mooshinku uu dhibaato ku yahay bulshada soomaalida ah ee dhibaatooyinkan soo maray inuu dibdhac u keeno sidee loogu sheegi karaa sidee loogu qancin karaa mas-uuliyaddoodase sidee bay noqonaysaa waa mahadsantaha runtii waddanka soomaaliya waa sax dhibaato ayuu galay dagaalaha ka dhacay dhammaan dhibaatooyinka asoo tiri soo dhan way ka jiraan dadka madaxda ah waxaa lagu qancin karoo dhihi karaa war ha fiirinina danihiina danaha dadka soomaaliyeed fiiriya waxaan u malaysaa inay u baahan tahay marka hore inaa heshid hogaamiye ama madaxweynaha ahaado ama ha ahaado hogaamiye maamul goboleed ama xildhibaan ahaado waxa u baahan tahay dad caqligii iyo sensigii iyo dareenkii soomaalinimada iyo leadership isku leh oo hogaamiye haddii intaas la waayo cid laga dhaadhicin karta ma jirto inay qofka tahriibka ah oo maaragtay waddan sheeye nololka raadinaya oo badda ku dhimanaya oo saxaraha ku dhimanaya oo xabsiyada sheeye ku dhimanaya gabdhaha xabsiyada soomaalida ah oo lagu haysto waa wax laga naxo runtii dadka loo sheegi kara marka inay dadka ka naxaan marka hore waa inay dadka xiriir la leeyihiin oo ay ogyihiin waxa ay u taliyaanba inay yihiin maaragtay dadkii soomaaliyeed dad dhibanayaal inay yihiin marka ma muuqata hadda leadership xiriir la leh dadkii soomaaliyeed waxaa u muuqataa inay leadershipyada ama kuwii hore ahdan ama kuwan inay koox gooniyaan meel ugu xiran yihiin oo ayagu waxay rabaan ay maaragtay ku fuliyaan siyaasaddii waddanka ama madaxtooyada
ama xafiiska prime ministerka ama xafiiska ruus wasiirku joogay ama xafiiska maaragtay xil dhibaanka ni walba wuxuu u malayaa in inuu ama qabiilkiisa u shaqeeyo ama danta sugoonida u shaqeeyo taasina waa qalad oo waddanka Soomaaliya waa isla leeyahay dadka dhibana la rabaa in wax loo qabto maanta kala markaad fiirisid waxyaabaha noogu dhibka badan hadaan Soomaalinay ku jirtaa qaxootiga Yemen ayaa soo noqonaya oo dhibaato ka jirta waa aragtay sida boosaasi ay Puntland ugu soo dhaweysay kumanaan qof oo imaanaya kii Nairobi iyo maaragtay joogay dhadhaab ayaa laabanaya oo 20 years hooyo gabadhay ku dhashay ayadu ay gabar ku sii dhashay ayaa airport-ka macnaha waa taa qalad ku sax oo wax laga fiican yahay ilaahayna umada ama garaadka uu siiyay inay wax ku gartaan oo wax ku kala saaraan wadanku dastuur ayuu leeyahay inkastoo wali sida la sheegay uu qabiyo yahay laakiin hadii kuwii wax sixi lahaa ay iyagii la leeyahay waa ay khaldan yihiin yaa wax saxaya oo la sugaya marka waxay u muuqataa in hadda dhibaatada taagan sixitaankeeda ay u baahan tahay in caqli badan la wada adeegsado haddii madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka hadda ay ku heshii waayaan in ay wax saxaan horta waxa imaanaya dib dhac aan caadi ahayn oo barsashadii socday ayay ku imaanaysaa dib u heshiintii ku imaanaysaa waxay ku imaanaysaa dastuurkii dhammaystirkiisa gobollada dhammaystirkooda maxaa la yiraahdaa ummadda Soomaalida noloshooda qofka Soomaaliga ah noloshiisa maanta markaa fiirisid runtii waa ka naxaysaa qof dhallinyaro ah oo aan maalinkii hal dollar soo gelin ayaa la rabaa in maaragtay ay fiiriyaan inuu qofkaasi 10 sano soo socota mustaqbalkiisu uga fikir lahaa inta ayagu maanta ay fiirsan lahayn marka waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta oo kale waxay u baahan yihiin inay runtii hadlaan oo banaanbaxay isugu soo baxaan oo yiraahaan anaga saan nama qabato ay ka hadlaan waxaa kaloo muhiim inay ka hadlaan dadka Soomaalida oo qurbi joogta ah oo maaragtay ama wadanka deriska kuwa la aha joogaan ama dabadaha joogaan inay ka hadlaan oo yiraahdaan warsaan nama qabata waa in xal degdeg la helaa Soomaali runtii hore u socotaa markaad fiirisid 15 sano 5 sano u dambeysay laakiin hadii waxaanu kala sii socdaan gadaala u noqonaynaa hadda kadibna ma ogaanayo qof fahmi kara war xagee wadankan u socdaa where are we heading to we don't know okay waa tahay gudoonka baarlamaanka waxaad kala socotaa arintan maxay ku yiraahdeen kaalin intee la eg bay isku leeyihiin maxay ka soo saareen gudoonka baarlamaanka waa aqbalay 29-kan xubnood oo runtii qoraalka u gudbiyay ayuu shaqadoodu waxay tahay in maaragtay ay baarlamaanka procedure-kiisa ay ku socdaan badanaa siyaasadda ayagu dhinacyada kala jira way fiirin karaan wuxuu qoraal ay u soo gudbiyaan laakiin ayagu way aqbaleen waxaa la rabaa laakiin ayagu qudhoodo inay procedure-kii marsiyaan marka waxaan u malaynayaa inay ama arintan dhaxdhaxaad ka noqon doonaan waxyaabaha kale oo gudoonka baarlamaanka laga fadhiyay ayagu qudhoodo waxaa la rabaa inay caqli raadiyaan qudhoodo before aan wax aysan qarimin ama uu madaxweynuhu dhihin cid iridi karta ma lahan ama ayagu aysan dhihin madaxweynuhu has to go oo waa inuu baxaa waxaa la rabaa in si odotinimo leh oo maaragtay caqli leh ay qolo kasta ugu yaraan wixii u fahmaan haddii wixii ay noqoto wax Soomaali wax uga qarimayaana in si caqliyeysan loo wada dhammeeyo marka arrinkii baarlamaanku rool weyn uu gudoonkiisu ka ciyaari karaa arrintan haddaan dhinac kale ka fiirino ma laga yaabaa kuwa mooshinka keenaya inay iyaga laftigooda ay u arkaan inay waxan sax tahay oo ay waddanku badbaadinayaan arrintaa ka wara fikradahaday qabaan qaarkood way qabaan markaan dhegeystay waxyaabaha ay ku hadlayeen waddankan badbaadinayna ayay leeyihiin madaxweynuhuna wuxuu leeyahay anaa waddankii madaxweyne ka 4 sano aan dhammaysto waxaasna waa soo qabtay aragtida marka waa lagu kala duwanaan karaa siyaasadeed laakiin muhiimadda kuwaad waxay tahay oo mooshinkan u yimidba inay tahay wax siyaasada oo aan la xiriirin dastuurkii ama sharciga waddanka waxyaabo badan oo runtii madaxweynaha ay ku soo eedeyn kareen ayaa jira oo aan ahayn ama dastuurkii uu jabiyey oo waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu waddanka meel u wadaba cid taqaana ma lahan waana wax saxa 4-3 sano madaxweynuhu joogay hal arrin la qaban karo oo muuqata oo uu qabto ma lahan madaxweynuhu waa commander in chief ciidamada waddanka isagaa hogaamiya waxay ahayd aami somta joogta inuu ku shaqeeyo oo maaragtay waddanka ammaankiisa dib loo soo celiyo kuma shaqeyn waa iska fariistay ciidanka waddanka Soomaaliya ahayd inuu dhiso 9-7 bilood hadda mushaar ma aysan qaadan waxay ahayd dib u heshiisiin madaxweynuhu kama shaqeynin oo maaragtay magaalo kasta inuu inta tago oo odayaasheeda intuu iska siibo fitishaariga oo uu koofi iyo caamad soo qaato waxay inuu inta la fariisiirahdo ma ii sheega xaggee wax ka bilaaba oo dadka saa ula tashado dastuurkii maaragtay meeshiisii lama dhaafin
aad ay runtii isugu xirantaa waana arin leadership iyo aragti dheer u baahan marka shacabka Soomaaliyeed oo ama xil dhibaanada ka madax banaan ama siyaasadda ka madax banaan waxay qudhooda dareemayaan in madaxweynuhu roolkiisa uusan ciyaarin waa tahay xilliga ay jirtay dowladan iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha maxaa la taaban karaa oo wada shaqeyn si wadajir ay u qabteen oo ummadda Soomaaliyeed ay dhihi karaan alleelehe taas waa ay ka wada shaqeeyeen waxaa u muuqata inaan la dhihi karin hadda wax saxa oo runtii muuqda ayay ka wada shaqeeyeen marka laga reebo waxa ay ka wada shaqeeyeen oo dhinaca runtii u badanaysa negatifka waxay rideen laba ra-iisul wasaare oo ahayd waqtigii saacid oo kale waxay ahayd in amjaanis la siiyo maadaama hal sano uu joogay sanadka ku xiga waxaa laga yaabaa waxa qabashada hadda iyagu ay bilaabeen oo ahayd sida ansixinta guddiga doorashooyinka iyo ansixinta guddiga dastuurka iyo kan xuduudaha oo kale iyo waxay ahayd halkii sano oo ugu horreysay markii siyaasadda waddanka la dejiyey kan ku xiga in waxaasoo dhan la qabto lama qaban ee khilaafay ku dhammaystaan saacidaa la bixiyey oo runtii dad badan ay u arkayaan inuu ahaa nin Soomaaliyeed oo shaqada wadi kara maadaama uu waddanka oo dhan soo wada maray waxaan ka ahayn gobolahaas waqooyiga ee Soomaaliland oo runtii dadkii oo dhan wada arkay Prime Minister ku xigay sidoo kale Cabdiweli Janis lama siinin oo markuu asna xafiiskii soo galay oo uu isku rakibay dowladdii waa la bixiyey sida hadda muuqata shaqada dowladdana waa executive branchiga nimankan oo cabinetka inay qabtaan ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Janis badan ma helaya haddii madaxweynuhu baxo asna waa baxaya sababtoo madaxweynaha magacaabo waa asna si u egtaha waa dhacaya marka haddaan la siin dadkii shaqada qaban lahaayey Janis wax la dhihi karo way qabteen haba yaraatee ma lahan sidaan ognahay waddanka 200 oo wasiir ah soo martay hadda 3 sano u dambeysay wasiir kastaana markuu 6 bilood hal sano jooga ayaa shaqada laga qaadaa wasiirka dambe imaanaya xagee ka bilaabaa ma yaqaano waa inuu Alif Axmed haddana kasoo bilaabaa Alif Axmed markuu soo dhameystay hadii la rido waa dhibaato badan marka wax la dhihi karo way qabteen raggaasi ma uma muuqato dadka Soomaaliyeed waa tahay kaalinta maamul goboleedyada markay arrimahan kale dhacaan dalkii waa dowlad federaal ah maamul goboleedyada ayaa jira dhisan maamuladoodii leh inkastoo aanay wada dhameystirnayn haddana wax la taaban karo ayay haystaan dadkuna meel loo raaca hadii leeyihiin waa wax anfacaya bulshada iyaga marka arrimahan kale yimaadaan dhankee bay ka taagan yihiin waa arrin horta la xiriirta siyaasad oo maamul goboleeduna waa ciyaartooyga koowaad oo hadda siyaasadda waddanka la rabo inuu maaragtay ka ciyaaro marka laga soo tago baarlamaanka iyo maaragtay golaha wasiir ee madaxweynaha waxa isleeyahay hadda ayaga kaalin muhiim ah ka ciyaari karaan waxa u furanan qiyaasaya inay maadaama maamul goboleedyada deegaanada ay ka taliyaan ayaa baarlamaanka oo dhan ka wadeen maaragtay inay intay wada fariistaan ay u yaraan dhinac kasta oo wixii maaragtay lagu dhameeyo si Soomaalinimo leh haddii kale dhinac intay ka istaagaan way dhihi karaan ayagu soo xalliya laakiin siyaasadda rasmiga ah oo hadda madaxweynaha iyo maaragtay baarlamaanka waa inay cadaataa ayagu taasay ku xiran yihiin hadday noqoto waxa hadda suuqa la dhexmarayaa oo wax sax ahayn baarlamaanku inuu rabo 3 sano inay kororsadaan markii Xasan Sheekh ridaan Xasan wuxuu rabaa asagii baarlamaanka isla socdaa inay 2 kororsadaan haddii marka ay u arki waayaan xalka maamul goboleedadu inay 2 dhinac tahay banaankii ka istaagaan sababtoo ah prosesska ku xiga waa inuu noqdaa mid la isla fahansan yahay oo maamul goboleedada iyo dawladdu isla fahansan tahay oo mabaadii qoran ah oo ah haddii 2016 la gaaro oo wax dhici waayaan maxaa sameynaa maamul goboleedu xaq u leeyahay inay yiraahdaan anaga baarlamaankiina matali laha soo dirsanaya waxay kaloo xaq u leeyahay inay dhihi karaan bal waayo haddaa wax sameynaysaan anagu waxba kama qabno inaan 3 sano ama 2 sano ku darsataan waxay kaloo dhihi karaan zero baasha laga soo wada bilaabo maamul goboleed marka siyaasadoodu waa inay noqotaa mid cad waana awoodna inay ku yeeshaan arintan waa tahay adiga ka fikrad ahaan Faarax maadaama aad ka faalloto arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika ragga hadda mooshinka wada ma xildoon baa mise wax xildoon waxay u muuqataa runtii waxaa la dhihi karaa badankood inay xildoon yihiin sida aan dhaqanka siyaasadda Soomaalida aan ku soo ogaanay oo maaragtay wixii soo socdo dhanba sababtoo ah taariikhdu waa 10 la rabo in dib loo raaco hadba badankood waxaa la dhihi karaa wax xildoon waxaa ku ogaanaysaa Cumar Cabdirashiid markii uu dhisayo xukuumadiisa hadda 2 mar ayuu ula laabtay markuu hadda soo barbosal gareeyay ujeeddaduna waxay ahayd inay ayagu noqdaan wasiirro nimanka ku jira
محلي هذا هاوس وبرلمان كا مركي دم بقى ويسكح الشهادن سدم موقتي ما دام قاركودنا لقدي قاركودنا على قدي جن مركا بقول كي بس ديت محل ليه كرا واحد دون حل هذا الدون عيان بروسيجر كي هراء أو أحد إنه ماركتي برايم مينستر كي كوات شقيه أو كح كح يجي شقيه حل كاسي أي سمان لها يعني هذا حل دون ما لما ليه كرا واحد دون أو عمر عبد الرشيد إنه شقيه ما أقوله هدي ما دحينها أي سارة عمر نوع دعية مركضتك الشغلة لها أو حل كودن كلا جربي أي رنت على قبضك يهين مرك مرك اللي هي وزيرها لما جعابي كل يبقى دتكم سيدا أي قبان وحي رادا وزير هذا وحكى لك صدا برايم مينستر ك قدومية برلمان كي ما دحينها مرك وزير هذا شقلا هذا سيدا لو أمين كره هدي بيجين رك أي كان صدا ما ده أسر ريسا لبعتدا ugu badan oo wadanka Soomaaliya haysta waxa kamid ah qof maareeyo qof ku mabdaa oo qofkaas wuxuu u sheegay maahan aan wax kale dhageysan waxa ay in dadka loo furo leeyahaydo waa loo sameeyay shaqadan dadka in lagu doorto criteria aqoon iyo Soomaalnimo iyo inuu shaqada wari karo laakiin hadii qofka qabiil inta lagu soo doorto waliba xumaan waxa arkayso qof fiican oo qabiilkiisa looga tagay oo shaqada qaban karo oo booskiisa la galiyo qof xun oo shaqada qaban karin oo qabanaya waxa islaayaha marka arrimaha noocaasi waxa ay ahayd dhaqan siyaasadda Soomaalidu inay ka gudubto ahayd oo shaqada loo wad furo dadka Soomaaliyeed oo qaban kara waxa islaayaha marka kooxaysugu ma dhamaanaya laakiin kooxaysugu ha noqdo mid la mabda' siyaasadeed oo wadaniyad ku dhisan tahay iyo dawladnimo ay ku dhisan tahay laakiin maalin walba haday socoto wasiirkayga ana keensana adna qaybtaada keenso haddii marka prime minister ki baxo oo qaybtiisii uu kansaday waxa hadhow noqonaysa in uu la baxo saaxiibadiisa wasiirada ay la baxaan qaar kood waxay noqon karaan dad citizens oo xog loo shaqeynayay shaqada in halkaas ku burburaysa marka waxa islaay dhaqankaasi waa in inta dib loo soo laabto loo fukuro waana runtii waa aragno oo haddii u dambeyso kala Umar Cabdirashid xukuumadiisii koo markuu dhisay waxyaabaha loo celiyo waxa kamid ah 4 nin oo waxa ku jira madaxweynaha saaxiibadiisa ahaa baarlamaanka markaan waxay leeyihiin waxay lahaayeen awood waxay raadan hadaan keentid ma ansixinayno waa tii laga saaray 4 hadana marka waxay u baahan tahay in dadkan loo dhaxdhigo shaqadu waa shaqo Soomaaliyeed in runtii dadka Soomaalida ah la soo xisho maadaama ay san jirin hadda adduunka kale way sameeyaan laakiin waxa uu sameeyaan qaab xisbiya ah oo loo ogeeyay xisbigan manifestadiisa iyo waxa uu ku shaqeynayo way akhirsan tahay hadii wadanka hal xisbi kooda guuleysto taladiisa halka xisbiya wuxuu iska soo saaraa dadka ugu fiican oo ugu wadanaysan oo waa aqoonta la shaqada wari kara haday laba xisbi coalition noqotana labada xisbi ay dadka aqoonta iyo siyaasada iyo aragtida lahaa iska soo saaro shaqada siyaasada ku socota laakiin annagu waa ka duwanno waa qabiil siyaasadiisa gadaya marka xisbiyaasada gadaya laakiin hadda waa nin gadaya that's true waa taa in kaalinta maxkamadii dastuur gaheed ka waran iyada maxaa caqabada hortaagan caqabada hortaagan number 1 waa khilaafka joogtada ah waxay tahay prime ministerka iyo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka waxay inay ka wada shaqeeyaan maxkamada dastuurka oo ah maxkamadii lagu kala bixi lahaa siyaasad ahaan iyo dastuurka waxyaabaha aysan u dhismin marka waxa kamid ah mar walba inta la raadinayo qofkii ku haboona oo shaqada yaqaanay ayaa qofkii raadinaya la bixiyaa shaqadaasna golaha wasiirada ayay badankood ahayd inay soo rishaaflaan gaar ahaan wasiirka cadaaladda kale iyo wasiirka dastuurka iyo federaalka ayay ahayd inay isku arintaas ninka wada shaqeeyaan oo ayaguna tala ka qaadanaya prime ministerka ogeysiinayna madaxweynaha marka dhismaheedu waxay dib u dhigay mar walba khilaafka joogtada ah oo siyaasadda Soomaaliya ragaadiyay wax badan aan runtii maxkamadaas kale ma ahane nolosha dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ama cadaaladaha ta ama dhaqaalaha ta ama nabadda ahaato ama maaragtay ciidanka wadanka dhismaysa ahaato ama construction ahaato ama dadka in la isku wada furo gobolada oo isku dhex socdaan ahaato waxaas oo dhan khilaaf runtii sameeyay waa tahay sida aan ognahay dawladda hadda jirta iyo kuwii aan soo marnay oo meel gaar ka ahaa waxa isu keenay ama ka shaqeeyay inaanay Soomaaliya wax loo geeyay beesha caalamka dhaqaale ahaan iyo difaac ahaan labadaba waxaynu adeegsadeen dawladda Afrikaan oo aad ogtahay in ciidamashay ku shaqeeyeen wadanka dawladda hadda jirta iyo baarlamaanka dalka jooga ayagoo og inay la joogaan ciidamada sheeye oo maanta hadii ay ka baxaan aanay awoodin baxtaa mooshin inay keenan iska daay ayaga aanay joogi karin oo hadda ayagoo ciidamadii ay joogaan ay baxsan la yihiin beesha caalamka kaalintooda saameyn intee la eg bay ku leeyihiin mooshinkan waxay ka qaban karaan
maxaase mar walba ku soo aadiya xilliga gabagabada dowladdaasi ay sii dhammaysanayso in khasqhasaad la keeno ama muushin la keeno ama muran siyaasadeed la keeno oo markaa ay noqoto in wixii intaasoo dhisnaaba hal mar la burburiyo haddana kow la soo bilaabo sharar cusub la isugu yimaado rag cusub siyaasadda soo galaan waa mahadsanta runtii labaan u kala qaadaynaa beesha caalamka sidii aniga ila muuqata fikir ahaan qayb waa qayb qalalaasaha iyo maaragtay iska qabsiga siyaasadeed ku faraxsan oo dani ugu jirto waxaa kamid hoo la dhihi karaa hay-adaha beesha caalamka mtg oo waaweyn oo sida xafiisyada qaarkood meelaha jooga waxaa kamid ahoo kale waa la dhihi karaa dadka securityga kala taliya amisomta kudhooda qaarkood kuwaasi way ku faraxsanyihin sababtoo ah mar walba oo khilaaf yimaado oo isqabs yimaado mashruucooda ayaga waa u dheeraanaya waxayna leeyihiin annagu dad waa li qabaanba kala haynaaba marka ayagu way ku faraxsan yihiin waxaa jira beel caalam kale oo marka ayagu ka madax bannaan waxaas oo maaragtay la dhihi karo dadka soomaaliyeed inay soo kacaan oo maaragtay ay dowlad noqdaan oo laga faa'iidaysto interestiga laga leeyahy istraatiijiyadda ay leeyihiin ayaa jiro waa la dhihi karaa turkiga iyo maraykanka oo kale waa dowlado raba inay soomaaliya kor usoo qaadaan aragtida marka noqonaysa beesha caalamka waxay naga aaminsan tahay guud ahaan marka la fiiriyo waxaa dhici karta in la yidhaahdo dadkan waa ku daalna anagu sababtoo ah every single year sanad kasta khilaaf noocaan ha yimaadaan oo maba heshiin karaanba waxay u baahan tahay marka iyadoo dhinac runtii loo fiirinayo soomaalinimada in annaga dadkeena soomaalida ay fahmaan beesha caalamka sideedaba in inta meel la iska dhiga la yidhaahdo war annaga isku filnaasho maxaan gaari karnaa intaan dadkaani go-aan ayagu naga gaarin hadda waxaa imaan doonta in maxaa la yidhaahdaa maadaama waddanka 30 ciidan ajnabiha joogta dad siyaasadii ka shaqeeya gudaha joogta waxaa muuqata in xataa meelaha qaar madaxda soomaalidu aysan u madax bannaanayn siyaasadaha qaar iyo go-aanka ay gaarayaan sababtoo dhaqaalihii iyo ammaankii waa labada arrimood oo waddan ku dhismo labadana gacanta kuma hayno waa tahay su-aal shaksiyadeed haddii aan ku weydiiyo inta aad ka soo sheekaysay ee hogaamiyeyaasha soomaalida ee siyaasadda ku jira innagu waxaynu joognaa qurbaha gobolka ay ugu badan yihiin dadka soomaalida ah waxay inoo yimaadeen madax kala duwan marka ay inoo yimaadaan lalama xisaabtamo laakiin waxaa lagala hortagaa soo dhoweynaya xaflad adiga ka fargad ahaan sidee u aragtaa qof aan la tilmaami karin waxa uu ummadda ku soo kordhiyey in xaflad loo dhigo lagu ammaano gabay loogu tiriyo heese loogu tiriyo maxay kuula muuqataa waa mahadsantaa runtii diyasborada qudhooda ama dadka qurbo joogta ah hal maaragtay brush oo isku mid a lama wada marin karo waxaa jira dad badan oo shaksiyaad waxbartay oo maaragtay ka madax bannaan ama qabiil ha ahaato ama cadiifad qof lagu soo dhaweyna ha ahaato oo fahansan noloshii caadiga ah dad kaloo dhinac kale iska cadiifadaysan way jirtaa laakiin diyasborada marka siyaasadda laga soo tago runtii wax badan ay ku ammaanan yihiin gaar ahaan minnesota kale meesha hadda aan joogno minnesota kale waxaa la dhihi karaa waddankaaba maaragtay hadda dadka ku nool kale bar ma noolaadeen haddaana minnesota joogi lahayn hadday dhaqaale ahaan laheyd iyo hadday taageero kale ahaan laheydba waa ognaha haddii maanta la yidhaahdo soomaaliya abaara ka dilaacday qarashka minnesota laga aruriyo laakiin arrintan a qof markuu yimaada aan lala xisaabtamin runtii waa su-aal meesha ku jirta diyasborada awood ay leeyihiin waa inay inta isku timaado tiraahdaa maxaa qabatay 4 sano lasoo dhaafay waxaani waxaan waxaana lagu xilsaaray waxna kama ada qaban laakiin haddii intaa xaflad loo qabto wuxuu dareemayaa in waxa uu hayo lagu faraxsan yahay oo uu halkaa kasii wado dhinaca kale waxay noqon kartaa xafladan la qabanaya waxaa la dhihi karaa diyasborada dowladnimadii hadda rabaan oo qabaa'ilkii iyo wixii la dhihi jiray diyasboradu ku hara way kasoo baxaan marka waxaan isleeyahay diyasboradu labada dhinacba way ku xoog badan yihiin waa tahay sida la ogyahay diyasboradu dowladda qeyb ayay ka yihiin oo waa ku jiraan oo wasiirray kuleeyihiin oo inta badan hadda rag badan oo weliba meelo sare ka gaaray haddana faaruxow marar badan waxaa laisweydiiyaa qof halkan iska joogay oo shaqo caadi iska haystay dhaqaalihiisa la ogaa heerkuu taagnaa marka xil loo magacaabo uu tago maalinta xilkaa laga qaado qofkii waxa u bilaabaa inuu doorasho isu taago inuu socdaalo badan maro dhaqaalihii uu waagii uu shaqada caadiga haystay ka badan baa soo gala dhaqaalahaas xaggee buu ka imaanayaa waxyaabaha ugu badan oo runtii waana su-aal aada muhiim u ah oo waddanka haysta waxay ka mid tahay musuq maasuqa waana qeyb ka mid a arrintaasi musuq maasuqa waxaa arkaysaa sidaa sheegtay qof oo dibadda waxba kuhaysan oo gudaha markuu tegay oo shaqadii public ahayd inta qabtay lasoo laabtay lacag aada u badan horta arrinta koowaad waxay ahayd haddii prime ministerka ama madaxweynuhu ama xitaa hay-adaha waaweyn oo waddanka ay qof magacaabayaan
وإني كل سمايان باريس قف كان ماشي أوكي من محوك أها محوك قبل جري أغند صنعتها كباس توجد نوعية قف وحارك يسهل كان وحوك أنا أنت حق التجي شقد وحوق بالنيد أضلك سمع لو حكون قلنا هاللودي بي كبعدنا دنت سكلي في الصداع العقل صن الله مرك اللي بعتوا واحد كجرتها قف كم عابا يا قف كهل كان كتجي أو وأنا بارين سمع لمدرس إيو مارك تأودس إيو كرتدس إيو حرفدس أنت بقى قف كيب هدي أنت لو ديبو الساقة تهدنا على الحساب تمن أيضا وارد بعتك لا مركو حاسلي هاي مركو كوادتك لابنا حشاد على جربا يعني سومال نمد يي حشمايا وضن كده قاليسة مركو لابنا حال ربا قفكم عابا إنه كفر صدا قفكم عابا وضن كسومالي إنه كنتي ما هجا جايو إلى مسق مسق قاس وحلو جم عري الله هلا الله هلا قدي ملح بنان أو مسق مسق الله دجالما أو باك جراوند جاك دتك كسمايا وقتها فرح أدي أدب ما عشان تاي وقتي وأنا غير عودي أنا كم أدعي لي وقتها قال لي أنا نسيت داود يال برامج كي عاوي يعول أنت أيك جاي برامج وصارو وسياسة صالح نعرف فرصة ما ضوح أسكله اسمه موسى وهبرامج كذي حريرني أنا عاول نشر هالك أتكلم شعوتين وصومالي كيبل تي في سودي شو يلا مقال من يابولس برامج كوا عمرتي وقا مانتي وأنا كوا هاليني موشينكا لقى كيني مدحونا صومالية فرح محمد علي قلوا يغنوا فرح بلو فرح وكفالو ذا أربعة صومالية جودهان إيو جارهان جيسك أفريقيا برامجكي وانا قاعد انت عند بدن بهود وكل منه انا قاعد ايه مرتدي فارح ايه سياد ايه اسماعيل واحنا دلنا نبي تقول يا امان الله اسرق دمي اوحي صالح